لامي ولالها خيمي بدن اي كو خيران انت بدن على كينا ولالتوني ان ما انت عشر كان حق سابسين يعني سيدا اد كو يلي كرتو فيوز بدن دنك تيك توك ان وحالا جاوا ان بدن مرر بدن اد كو ديبتو تي فيوز لان دنك تيك توك ان ما انت حان كلو وداغي دونا لابا قضب هدي اد سميسو اد هلي دونتو فيوز اد بدن وحان كاو سنة انت ان موخالك بلاوين ان اد يوتيوب دن على كينا ولالتوني at subscribe no sarto hadii uu subscribe ku ahayn video gana like no sarto share sana haniga loobin okay step ku wad wa ina soo furto profile kaaga tigaysa waxa taawaneysa saddexda dibcod waxa si taawaneysa creator tools in marka taawato analytics meesha ay qorantay taawaneysa marka taawato waxa taawaneysa meesha si ay ku qoran tahay followers followers marka taawato waxa ku soo baxaya dadka follower ku ah in dadka follower ku ah aniga hadda 161 waa wiilal 169 waa gabdho meeshaan waxaad ogaan kartaa dadka ku daawado da'dooda in meeshaan waa wadamada ay kala joogan iyo magaalooyinka marka hoos ay soo baxaysa meeshaan hadii joogo hadii aad imaado waxaad ka arki doontaa xiliga ugu badan ee ay joogaan dadka aad followers-ka ku ah aniga hadii waxay joogaan laba saaxiibnimo joogaan marka intaas ay duu soo bixisa step-ka labaad wuxuu yahay inaad taawato dadana calaamadaasi sitting and braves marka taawato inaad hoos soo baxdo waxaad taawanaysaa free app space marka taawato meeshan clear ayaad leedahay marka taawato meeshan kalena iska clear garay wax kuma taraayaan in waxa kaloo aad u muhiim ah inaad isticmaasho hashtag idan inaad isticmaasho meesh ku soo qoraayo in hashtag idan waxaad ka arki doontaa description-ka marka waxaan ka cabsanaa inaad muuqaalkan like noo saarto share aad noo dhaado janaalkana haduu subscribe ku ahayn inaad subscribe soo dhaado sidaas iyo nabadgelyo bye bye.